بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ وضيال ميل كستو تشوكتان وعاد كسو دواتان غيب تلبادي ورق عربسية نيوز وضبادة ورق ايقات كودا واندون تان نوحا كميدا دولة دي توبيو ورق صوصار تحارة دي رئيس الوزارة أبي أحمد وزارة دوح برشادة سومالي لان وهير قليني سا كوبية سودان دوكسي ولقم مالقرينيو ميسانية دي دولة دا عمل كتشوب اللانو شاعك قاضي إن الدقال كله وريقين مقالة بلد حاوو برنام بحكا دانا فرماتشو ومان تكدع عي مقالة مقديشو داوات الكواس وقار كميدا قد بدأ ودو الكرول وركي نكوا يكوا كلوفا فاسنا وحادكو داوان دونتان وركي نوفيتسان لكن انتكو ريسو ديال قلوبة قدر ديك بلشداه kusoo dhawaada border mills waa warshada daqiiqda calafka xoolaha waxa lagu hirgeliyay adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sida adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay runtii waxa weeyaan hadayn isku hadafnahay ama aan isku fikradnahay waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka border mills ay wax wado sidoo kale shirkadda Border Mills waxa dhawaan suuqyada ay ku soo deyn doonta wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taas oo ka soo baxday warshadan idin muuqata daqiiqda shirkaddan ay soo saartaa ayaa waxa ku laran tayo aad u sareysa faa'iido wacna ay ka heli doonaan saamileeda shirkaddu maadaama dalaga qamadida ee daqiiqda Border Mills ay ka sameysan tahay laga beeray dalka gudihiisa waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno wadanka dibadiisa macaashkiisuna waa uu ka badan yahay shirkadu waxa bulshada Soomaalida ay ku soo dhaweeyneysa Sami Dahfuran iyadoo wax soo saarka Border Mills-na lagu sii ballaarin doono dalka gudihiisa Border Mills higsi sare iyo hadaf lagu midoobay dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay warar maalmihii u dambeeyay qabsaday baraha bulshada kuwaas oo ku saabsanaa xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Ahmed kadib muddo laga waayay warbaahinta xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa qoraal soo saaray ku sheegay inaysan waxba ka jirin wararkaas oo ay ku tilmaameen been abuur aan sal iyo raatoon lahayn waxaan jecelnahay inaan dadweynaha la wadaagno in wararka la isla dhexmarayo ee la xidhiidha badqabka ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ay yihiin kuwa been abuura ayaa lagu yiri qoraal lagu qoray barta Twitter-ka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa maalmihii ugu dambeeyay la arkin iyadoo ay xusid mudan tahay inuusan la kulmin wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska oo booqasho ku tagay dalkiisa middaas oo sare u qaaday tuunka la xiriira xaaladiisa caafimaad wararka la isla dhexmaray xaaladda caafimaad ee Abiy ayaa waxay sheegayaan in arrinta caafimaad loogu qaaday dalka dibadiisa kadib toogasho la beegsaday taasi oo uu beeniyay xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy ayaa markasta dhaqdhaqaaqiisa laga dareemi jiray baraha bulshada oo taageerayaashiisa bulshada dalkaasi kula wadaagi jiray hadba marxaladda cusub midaas oo aan dhicin maalmihii la soo dhaafay Itoobiya ayaa wajahaysay xiisad siyaasadeed oo xoogan kadib markii xukuumadda Abiy Ahmed ay dagaal ku qaaday maamulka Tigreega maamulka TPLF oo ugu dambeyntii duurka galay kuna dhawaaqay dagaal jabhadeena oo ku dhufoo ka dhaqaaqa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Diiriya Torno ayaa maanta daafuray mashruuc dugsiyo hor leh oo lagaga dhisayo gobollada dalka kuwaas oo lacagta ku baxaysa laga maalgelinayo miisaaniyadda dowladda mashruuca wasiirku daafuray maanta ayaa ka kooban dhismaha 13 dugsi laga hirgelin doono guud ahaanba gobollada dalka gaar ahaan deegaamada ay ku yar yihiin goobaha waxbarashada dawliga ah ee dalka munaasabad lagu qabtay daafurka dhismayaasha dugsiyada oo ay goobjo ka ahaayeen agaasimaha guud agaasimaha waaxidada kala duwan wasaaradda waxa ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland waxaanu sheegay in 13 dugsi laga hirgelin doono guud ahaan gobollada dalka isla markaana ay qayb ka yihiin fidinta iyo ballaarinta waxbarashada si loo daboolo baahiyaha dhanka waxbarashada ee dalka khudbadii ugu dambeysay ee loo garow jeediyay madaxweyne Muuse Biix Cabdi waxa ku jirtay aynu inagu aynu isku dayno inaynu isku tirsanaano marka haddii isku tirsanaanti bay kamid tahay koobii sidoo kale dhisbay ee wasaaradu miisaaniyadeeda ka dhistay horta mahadnaqa koowaad ilaahay baa leh alxamdulillaah rabbil caalamiin mahadnaqa labada waxa leh cashuur bixiyaashii day bixiyay lacagtaasi cashuurta laga qaaday madaxweynaha Soomaaliland oo nala ogolaaday iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka xeenka maaliyadda ayaa isbaha guud oo ogolaanshihii in aanu line item miisaaniyada
oo wax loogu talagalay hawlo kale aanu dhahno hawlaha kale wax ka muhiimsan meelahan aan iskuulka lahayn nala ogolaaday waa miisaaniyadu waa sharci sharcigaana waa inay brosesskii marto haddii la doonayo in meel tusaale ahaan dayactir ahayd in loo bedelo dhisme ama meel tabashiir ahayd loo bedelo dhisme 700 baa sanadkii hore oo degsiimo dadagan yahay baa iskuul lahayn imika laakiin 600 bay noqotay 100 bay inaga sanadkan ka jarnaa dhisnay sanadkan waxaan isku dayaynaa in 200 inaanu gaarsiino haddana inaanu ka dhisno 143 meelood oo dugsi hoose dhexe leh oo bilaas ka dariya jiray kuwaana waxaan dhigay maanta laga bilaabo waxa la yiraahdaa dugsiga hoose dhexe sare ilaa la diidan baa dhismuhu dugsiga ku dhigan karnaa marka dabana jaamacadaynu ku dhigan karnaa marka waxbarashada inagoo tiradeedisa kor u wada baynu tayadeedana aynu xoojinaynaa madaxweyne ku-xigeenka jubbaland maxamuud sayid aadan oo waramay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal ka socda degmada beled xawo ee gobolka gedo kaas oo u dhexeeya ciidamada janan iyo kuwa dowladda soomaaliya sayid aadan ayaa marka hore shaaca ka qaadeen dagaalka ay soo qaadeen ciidamada dowladda balse ay iska difaaceen kuwa daraawiish jubbaland sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamadoodu ay la wareegeen xarumaha muhiim ah sida xarunta degmada iyo saldhigyada ciidanka soomaaliyada deegaanka xoreeyey bay la dagaalameen sharciga bay la dagaalameen maamulo bay la dagaalameen nidaamkii bay burburiyeen ciidankaas muddo dheer baa marka duleedka magaalada beled xaawo jubbaland ku haysay oo aan lahayn war hal baa la heli doontaa waxaan u malaynaya inay hal tahay oo arrimaha soomaaliya diga lagu hadlin karana wax badan baa kala hadlaynaa in maaragtay filmadaas hore loo soo maray laga faa'idi waa baan xasuusinaynaa jooga marka say noo sheegeen xali baa la warbushay la weeraray deedna way soo daba galeen magaaladii baa laisla galay khasaaro labada dhinacba oo labada ciidanka soomaaliyeed ah waa soo gaaray shacab iyo caruur iyo masaakiinna waxbay ku noqdeen annaga dhinacyaga jubbaland maanta barrinkii baa nari dib ugu noqdo fadhiisinkiinni marka waa nasidaraas wax meesha ka dhacay wey wax ma aragtay sida hadda wasiirka warfaafinta soomaaliya oo cusub uu hadlayay iyo aflagaadad iyo dhaqan xumada meesha ka socota haddii annaga kula dayan karna odayaal baan nahay waa waxa ka xun tahay waxa meesha ka dhacay mas-uuliyaddeedana meel bay fuuli doontaa maxamuud sayid aadan madaxweyne ku-xigeenka jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa xuseen wasiir ah oo qaran soomaaliyeed wasiir u ah oo dowladdiisi ciidankiisi leh maxaabiistaan u qabtay garashadiisaas intaas ama hadda wax kaga jawaabayna ma jirto ciidanka waa ciidan soomaaliyeed waxa runa iyo waxa been ahna ummadda soomaaliyeed baaba arki doonta laakiin waxaadba ku qiimeyn kartaa nin leh ciidan soomaaliyeed oo wasiir uu yahay oo heer dowlad goboleed ah oo dastuuri ah waa qabta oo waa maxaabiis oo ku faanaya waadini waa qabti leh haddii ani haddina ma jawaaba maaragta mister waxigama ah si kastaba dowladda soomaaliya war ka soo saartay dagaalkaasi ayaa ku eedeysay kenya waxaana sheegtay in jabhadda ay hubaysay ay soo weerareen beled xaawo magaalada muqdishona waxaa maanta ka dhacay dibadbax looga soo horjeeda madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo kaasoo sidoo kale lagu dalbanayay inuu dalkaasi ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah dibadbaxayaashu iskugu jira haweenaya dhallinyaro ayaa iskugu soo baxa xaafado ka tirsan degmooyinka wadajir iyo dharkenley ee gobolka banaadir iyagoo ay ku qaylinayaan ereyo ay ku cabirayeen dareenkooda ka dhanka ah madaxweynaha sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa watay sawirada madaxweynaha oo ay ku dul qoran yihiin dooni mayno keligii talis iyo ha dhaco madaxweynuhu qaar ka mid ah dadka ka qayb galay dibadbaxa oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in aysan doonaynin in dalkaasi dib loogu celiyo dagaal sokeeya waxaana ugu baaqeen madaxweynaha inuu qabto doorasho loo dhan yahay si looga baaqsado qallaase magaalada muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka jira dhardhaaqyo xooggan oo ku saabsan doorashooyinka 2022 kuwaas uu ka taagan yahay ismarin waa xooggan maamulada jubbaland iyo puntland iyo mucaaridka oo diidan hanaanka ay dowladdu ku wajahayso doorashada iyadoo haatanna uu waqtigu yahay mid gabaabsi ah si kastaba ha ahaatee lama oga sida wax noqon doonaan balse waxaa hadda socda dadaalla ay wadaan beesha caalamka oo laysku soo dhoweynayo dhinacyada doorashada daawadayaal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay 16 wareed intaynu warkan warkixiga kulmi doono waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu